dhalinyarada bajaajleyda ah cabashadooda oo hay'adaha amniga iyo wasaaradahaba ay soo gaarsiiyeen. dhalinyarada waxaan leenahay bajaajta sida la og yahay adduunka caasimadaha dowladaha caalamka inta badan bajaaj kama shaqayso, laakiin anagoo og ayaan fasaxnay inay ka shaqayso oo aan u arkaynay maslaxadda dhalinyarada inay tahay noloshoodii wax ciriri gelinaya. marne dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha anoo ka ahayba ogolaan mayna, raallina ka noqon mayno, waana sameynaa. ganacsatada marka waxaan rabaa cashuurtii wiilkaas waxa yarka ah ee aan naftiisa wax u qalma aan ahayn, asagu rabitaankiisa iyo dadnimadiisa oo u dhimanaya daraaddeed ee ah muxuu ahay caawilcinaha loo soo biilaya lacagta yareed. dowladdu dakhli kale ma qabto, batrool nooma soo baxo, warshado dowladdu leedahay nooma shaqeeyaan. cabashooyinkiina intii sharci ah oo legitimate ah waa la xalinayaa, intii dowladnimada wax taraya ahna waa laydinku soo celinayaa. marka xaajadiina ama waa laydinka qancinayaa ama waa laydinku qancinayaa. caasimadaha dowladaha caalamka inta badan bajaaj kama shaqayso, laakiin anagoo og ayaan fasaxnay inay ka shaqayso oo aan u arkaynay maslaxadda dhalinyarada inay tahay. dhalinyaradu inay fursad u leedahay ee shaqo hesho, noolaato, madaxooda uu kor ahaado, ay dareemaan dalkooda inayna ka tahriibin, in ay fursad suurtagala inay tahay. maanta berina mid kasii fiican oo kale ay imaan doonto. nasiib daro waxa ay soo gaartay in ay jiraan waxyaaba oo xadgudubyaha ay tabanayaan. waxyaabahaasi saraakiishii dowladda ee ama hay-adaha amniga ka tirsaneed ama gobolka banaadir ama wasaaradaha ee la kulantay si guud ayay usoo wada report gareeyeen. howlo in badanna waa la joojiyey, howlahaas waa la saxay, qaar kalena hadda lagu daba jiraa, waa la saxayaa. waxaan rabaa inaan u sheego raalli kama nihin wax caqabad ku noqonayo iyo wax ayaga dhibayo. inay noolaadaanaan meesha u keennay, u ogolaanay. noloshoodii wax ciriri gelinaya marne dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha anoo ka ahayba ogolaan mayna, raallina ka noqon mayno, waana saxeynaa. waxaa intaas barbar taagan, laakiin waxaan rabaa dhalinyarada wiilashayda inaan u sheego inaad cabato oo aad waxa aad tabanayso ama waxa kaa hadlaysan aad sheegtahay waa xaqa aad leedahay. sida aad u sheegaysahayne sida nidaamka iyo sharciga iyo deganaanshiyaha uu wado yaanu kugu soo dhex dhuumanin nin ajende kale leh ama qaabdarro kale leh. bes waayo waxa dowladdu ay tabaysa, laakiin cabashooyinkiina intii sharci ah oo legitimate ah waa la xalinayaa, intii dowladnimada wax taraya ahna waa laydinku soo celinayaa. marka xaajadiina ama waa laydinka qancinayaa ama waa laydinku qancinayaa waxa aad ka tabanaysaan. waxaan rabaa inay xasilooni iyo deganaanshiyo iyo dowladooda inay masaalixdooda iyo masaalixda guud ee dalkaba ay ka fikirayso inay ku qancaan ayaan rabnaa.